xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dood kulul ka yeeshay waxa ka beddelka dastuurka maamulkaasi xildhibaanada oo shalay loo qaybiyay ajendahan ayaa maanta ka dooday qaar ka mid ah xildhibaanada oo uu ku jiro guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedkan Hirshabeelle qodobkaasi waxaan rabaa inaan xildhibaanada la qabo qodobka labaad waxa waaye aan rabaa inaan ka hadlo tirada xildhibaanada annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la soo aasaasay 4 sano kahor waxay jirtay muddo 4 sano afarta sano dastuurkeeda hal maalin lagama bedelin xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle inay yihiin 117 mudane guddoomiye mudaneyaal marka annaga aan arkayna dastuurka waxaa ku qoran 117 sidoo kaleetood waxaa ku qoran xeebkii hore 117 ku qoranay maran dib uga soo sameeyay haddana waxaa lagu qoran 117 ku qoran oo ay xuquuqda xubnaha golaha ee dib u soo laaban waayay sidii shalay guddoomiye hadda uu ka dhawaajiyay noona qorneed in halkii sano hal sano xuquuqa ay yeeshaan waa qaba aniga shalay warqadihiisa la qaybiyey maanta doodiisa tahay waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada xildhibaanada inay gacanta taagaan kooranka waa 83 xildhibaan inta joogto waxaan ka codsanaynaa inay gacanta taagaan la socodka baarlamaanka oo inoogu yimid safar hadda inala fadhiyo waxaan ku sharfaynaa 20 daqiiqo laba qofood baan siinaynaa oo hadli doonta qofkiiba 10 daqiiqo buu leeyahay waxaana ka codsanaynaa inay noo soo gaabiyaan si ay noola qadariyaan waqtiga noogu beeqaamiyaanna qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda dastuurka ayaa soo bandhigay qorshahooda wax ka bedelka dastuurka federaalka iyo kan maamulka si ay 1 daqiiqo ama ka yar u noqoto dastuur samaynta waddan kasta ama soomaali ha ahaadaan adduunka dhan soo maray waan ognahay kuwa annagoo kale ah marxaladaha annagoo kalena soo marayo dadkii isu keenayay maadaama social contract uu yahay sida South Africa oo kale oo dhibaato badan iyo gumaad badan soo mareen waxay ku heshiyeen wax waaye 3 mabdaood ayaa ugu muhiimsan mabaadiida way badan yihiin 3 ugu muhiimsan Cumar Guux Raadiyo TV-ga City Muqdisho.